ilaa buurta sool ku taalla, ilaa buurta sawl la yidhaahdo buurama ku taalla, ilaa iyo sayra beel beelaha soomaaliland ka mid oo hor fadhiisan markii aan dhisaynay madaxweynaan maanta mudaxweynadkiisu dhammaanayo ma jirto. Laakiinse waxbaa ka dambeeyey maalintii uu qabsaday gubadiisi ugu horreysay waxay noqotay farteeda eeday baad odhan doontaa message baa hawada loo soo mariyey, waanu kaga dhaweeyey. Madaxweynaha waxaan halkan uga dirayaa inuu bal yacnihii maanta inaanan gacantiisa ku burburin dalku. Cimri tegey ceeb laguma sagootiye baan leeyahay, cimri tegey ceeb laguma sagootiye. Muuse Biixiyow, madaxweyne, mudaxweynaadkaaga waxaa ka harsan wax ku dhow laba bilood. Afartii madaxweyne ee qaranka soo marina mid aanad ka hor imayn ma jiro. Intabana waxaad ku haysatay oo aad kaga hor imanaysay dadkan iyo dalkan ayaabaad baabi'inaysaa sharciyadiisi gacanta ku qaadanaysaa. Maanta waxaa kugu caddaatay inaad gacanta sharciga ku qaadatay, waxaa kugu caddaatay wixii kuwii hore aad ku haysatay inay baadi lahaayeen. Waxaan ballan kugu qaadayaa bartii Sheikh Ibraahim Cabdiraxmaan Tuur kaga wareejiyey inaad nalagaga wareejiyey hadalka la ismaag taagee geedka la isaag taagaayo dhibtaa dhacaysa caawa ee aynu arkayno sababteeda waxaa yeelanaya Muuse Biixiyow. Haddii uu inoo qabsoomi waayena teerini Soomaaliland idhaah isagana u sheegno bari'un minna, annaga beri baad nagatay. Waxaan oleynaanahay ka joog talada dadka ku soo noqo. Ninka taladiisa rartaa waa nin orgi rartay bay Soomaalidu tiraahda. Horta inta iyaduba waxaan nahay bensibaarwal Muuse, waxaanu leenahay Muusow la sheeg oo intaasoo madaxweyne waysa soo haysateen oo mid maalin keliyaa tiri irbad buu dungeliyey maanaan arag. Maantana waxay u dhowdeen gacantaada ku burtay Suldaanka guud ee beelaha dega gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Gabiilay, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi oo ay weheliyaan madax dhaqameed waxgarad iyo sidoo kale mujaahidiin uu ka mid yahay Mujaahid Ibraahim Dhega Weyne oo kulan warbaahineed ku qabtay maanta magaalada Hargeysa, waxay dhaleelo culus jeediyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona sheegay in madaxweynuhu uu laalay islamarkaana uu ku tuntay sharciyadii dalka. Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka digay xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliland oo uu sheegay inay burburi iyo sidoo kale baaba sababi karto. Kulliba waxaynu halkan isugu nimid oon ku wadaagaynaa waa xaaladda dalka, umaddeenana la wadaagaynaa xaaladda dalku. Maanta saddex qodob baan ka hadlayaa oon ku soo ururinayaa arrinkeenna. Waa qodobka koowaad, abaar baahsan baa jirta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oon dhammaantan uga baryaynaa miyigeeni iyo baadiyeeni maanta waxba ma yaalaane inuu ilaahay raxmad khayr qaba inoo shubo, allah inoo shubo, ilaahay inuu reer miyigeeni iyo xoolaheeni maanta ilaahay inoo badbaadiyo. Inta hadhay ilaahay waxaan raxmad khayr qaba inuu ka baryaynaa, taasi waa duco. Mid labaad baa jirta iyadoona sixirbararba umadeeni aafiyey maanta, taana allah ka dulqaadinnana ka waxyaabo ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay baynoo baryaynaa. Horta baryada alla mar walba aynu heshanaynaa. Waa qodobka labaad, xaaladii dalka Soomaaliland maanta waa loo baqanayaa. 2013 jirtay maanta baqdinta jirtaa, iyo yacnii xaaladan maanta aynu ku sugannahay yacnii waa xaalad aada welwalkeeda u leh oo aan la garan karin xataa halka haday sii dhaafto meeshay ku dambaynayso. Eshugaasi markaa aynu xoogaa ka yara tataabanaynaa. Taariikhi waa kulli waa buug. Waxaan idiin xasuusinaya waxba idiin faa'iideyn maaye 2017 halka baan ka baxnay 200 oday baan ahayn, marna 200 oday baan hogaaminayay ilaa buurta sool ku taalla, ilaa buurta sawl la yidhaahdo buurama ku taalla, ilaa iyo sayra beel beelaha Soomaaliland ka mid oo hor fadhiisan markii aan dhisaynay madaxweynaan maanta mudaxweynadkiisu dhammaanayo ma jirto. Beel walow hor fadhiisanaa markii magaca habar walbaqlaan si beel walbaqlaan si guubanimo le ayaa binoo soo dhaweeyey reer negatif aynu kala kulannay haba yaraatee ma jirto. Horta waanu mahadnaqayaa beelihii, laakiinse waxba ka dambeeyey halkaynu ka filaynay waayaragnimadii iyo mujaahidnimadii uu ku shaqeeyo ninkii markaa aynu wadnay madaxweynaha ahaa. Maalintii uu qabsaday gubadiisi ugu horreysay waxay noqotay farteeda eeday baad odhan doontaa message baa hawada loo soo mariyey, waanu kaga dhaweeyey. Tii uu kaga dhaweeyey albaab xirashiyo qufulasha ku xigtay, maantana cid tala qabeyni ma ag fadhido. Waxaynu caddaynaynaa marka horta Soomaaliland inaynaan talada la wadaagin 5 sannadood wixii halkaa ka dhacay aynu beri alla ka nahay. Taasi waa qodob. Talabaad, maanta
wuxuu inagula dardaarmay oo ina faray acin akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili haddii uu gar leeyahay iyo haddii uu gar daran yahay labadaba. Haddii uu gar leeyahay u hiiliyo garab gal, haddii uu gar daran yahayna qabo oo gardarrada ka joogdhi. Horta inta ina faran innaga codka Subeer Awol isaga oo ku hadlayaa halkan aan jecelahay inuu fariintaa ka gudbiya waa intaa. Suldaan waxaanu qabnaa annagu Muuse Waynankeennii innaga oo ah dee intii dadku eegayay ugu xigtay waxaan anugu qabaa inuu gardaran yahay. Ha gardarnaadee dee waa madaxweyne. Gardarradiisu waxay dalkan gelin kartaa in ay wax dhibaato weyni dhacdo. Waxa ugu wadan la isku hayaana waa doorashada qabo uu ballan qaaday, isaguba uu ballan qaaday, og yahayna siday u kala horeeyaan inuu u kala qabto ayaa ah wadada saxa. Wadada saxaana isaga ka baydhay. Dadkii 4 milyan iyo badh Somaliland ah, 4 milyan iyo badh Somaliland ah waddadii saxa ahayd ee uu ka baydhay, wuxuu anigoo arkaayo waddadii Erigo maray, waddadii Qaldareed maray u soo baydha. Waxaa ka fiican isagaa keligii ah inuu soo baydho oo uu waddadii saxa ahayd ee aynu haynay, ee uu inagu hoggaaminayay, ee doorashooyinka ee toosnayd, ee doorashooyin si nabadgelyo ah oo sharci ah inoogu qabsoomi lahaayeen inuu isagu ku soo noqdo.
هدي وكسر نقوم وياهنا تروح على نجار ربايو مركا أي هي هذا نافتة شرع نافتة وعذل بنافت تروح على ورني ورني كميان ود خير كده اللي مي قبطان اللي كوي هرب ركبة قبين شري هدي وينو قبسوه مي وياهنا تيري السومالي لا نرى استكنا أشجعنا بري منا أنا كبري بعد نقطة مرحلة ما أنت ضلك أمرا يد ما أنت وين كود الديركسين هاي إبتو هذا العدلة أبتر سيما ما يلاطه إبتو هذا العدلة وحويا ت لو مسنا هذا الكلاسيك تاجي جيت كلاسيك تاجي إبتو هذا عيسى عو عينه أركينه سبت هذا وحي لنا يا موسى بيح عبدي سبت هذا وحي لنا يا موسى بيح عبدي موسى وحن نقضي كليجي سحنا استجا ديدي عد والبا استجا أيابا كك عي إرجوين كير دقن كا استجا شيرجدون كي قل يا شكون متى عي ديدي استجا نقضي شرعيجي تمرك موسى يا شرعيجي با إسهايا موسى يا دلكي با إسهايا موسى يا سمالنا با إسهايا موسى يو قرن كي أودن أيا دور تسكو هري ملايا هل كامر كي مريسو موسى إني كيني سودان يهي كي تعب كني يتلذني كويم وياي وحنو بحنا هنا إنه ده وحيس كجا أقوله إنه وحيس كجا أقوله والله نوش يجي وحلا موس أول الديدي سمع الله ما نوش يجي إنه وحيس كجا أقوله وحيس كجا أقوله إنه النقض الله مدون ما أنت نيك هيدا مسوا قبل كرنا تلذي إنه كجبت بادل هين دل كان إنه هلا حقرت لي نقولي وغضب غضب كلامات استقال هلا يا مصب يحيو ماذا حويني منذ حيالات كاقة وحكارسن وحكو دول الله بلوت أفرتين ماذا حويني ايه قران كان صوم مارينا ماذا آنات كهور إيمانين مجرو انت بانو حادكو هايستيو آنات كهور إيمانيسي داد كان يدال كان اياباد بابئينا يستهيو شرعي ديسي قعانتكو قادنسا ما انت وحكو عداتي انات قعانتا شرعيكو قاداتي وحكو عداتي wixii ku hor aad ku haystay inay baadil ahaayeen waxaan balan kugu qaadaya bartiishii khibraha ee Cabdi Raxmaan Tuur kaga wariyay inaad nala kaga wariyay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalameen was salaatu was salaamu ala ashrafil horta intayadu waxaanay bisweer wal wadiba waxaanay buddigi tol iyo galba musafixi unso waxaan leenahay muuso لشيك وين تاسو مدحوين ويش سو هاي جت إنه ميت ما نين كريا تري إربد بودن كريا ما نانا رج ما أنت لو حي بدو دينك عن تارك كبر برضو تورسنا نواد قرنا سايو أدي جا سو اللي هي مركي بارلمان كي هو ركوسو قد بيو واحد تري لا بد تورسو أو كونستيوشن هذا إيه ميت بارلمان باي هر تالة استوك الوريسية حديري مخاطرة هذا ترى هذا أحد يبا أيه سبتيا إذا نك إن جي هرميس إن رجع لي واحد كلنا هاي ودن كندي بدم باوسود عادي وبربري مع الحمد لله ما أنت ميلو نقسم بمريا واحد رجعي نحن قعدنا هذا كبربرين تلاقو صان قطو دت كلا عريستو حس في هذا معارض كلا تشتو ده اللي شو كينا ده هذا لكن الجديد مقطو الجديد والجديد دي نين القدر إلهي ودن سلام ودن ديدي الديد أيام الديد كاهن نقول محمد كاينو وحن لاهي محمد كاينو السلام نك وجهرير سد علينا وجهرير يبت كشرت وضن كاسور بسم أو شدم أيال لبربوري هذا أنا ما قيد له هاي وسد علينا ده وجهرير يبت كميت كم يداهي هذا هو أركينك عن طالب حياد صوت قارنت أنتي دي ومد دورنا بابيس، ما أنتي قاعد تعرف كده أنت أو مسبي حيف معاد كده لو داي كده أنت ما هين أذاك النقطة هاي، أذاك تكريج هذا سبوا الله إلى باريس ولن تري تكريج، سدي سير النقطة هاي ده إلى شتى ما جي سلمت، هذه أنا كمان إني وح كله، أنا ونين ونكسن أو تي مغلا أو تدك مغلا أو أن دع دعلهين بنكون نغني، أنا مك حالك والله يكرر ما ينو. هدي وينو قب صومنا ده واسطة في عام الثلاثة. واحد كلام ما أنت سقمي كين كين إنه واحد زوج كين كيني واحد إنه هاي عدي مدحوينا وجوحكتي
هدو قرلي هينا راعي لهيد هدو قردنا يعني دتك قبل ليد أيهن النهاية سمالنا ودن مدح ويرها هدي الشيخ يا الشريف تهاي ورن لي إيو هدي تهاي هدي علماء تهاي إيو رقلوه مقعلوه قنعصتها إيو علماء دينكي إيو صلاة دينتي مدكركي إسحلقامي كوبية صدنكاها أرنتو أي الدونيين إني حلقة قاران إساق أي ديدي مدح ويرها أي ديدي كو يري labadeenin ee isaga xil ahaan ugu soo dhawaa ee gudoomiyaha guurtida iyo ee gudoomiyaha baarlamaankana intu yiri markii hore waan labadaas aan ku kalsoonahay oo hadana markii ayu diiday hadana madaxweynuhu waa ninka caynkaasa ee cid walba diiday waxaan leenahay madaxweyne dalka waa ogeyd wixii loo soo maray dalka rag baa u dhintay oo dhiggoogu qulqulay oo caruurtoodii agoontahay joogta wadanka dalkii waxaa loo soo maray tan horeysa iyo tan dambaysa ka bax waxa doorashada qabta ugu horeysa wad garanaysaa waa muran tan horeysa iyo tan soo horeysa waxaas waa muran dalkuna inta ku duumi maayo ku burburi maayeenta waxaanu leenahay annaga oo ah cidii de loo tirinayay madaxweynaha ilaa kii horeba mustanbeed bay lahaayeen wax aduu gardarayeen way qaban jireen waxaanu leenahay ka joog talada dadka ku soo noqo ninka taladiisa rartaa waa nin orgi rartay Soomaalidu tiraahda taasi waa taa ta kale waxaan leeyahay maanta hadduu u nool yahay halka uu saleeban gaal fadhiyo hadduu sheekh ibraahim fadhii lahaa waxaa soo buuqi may dhaceen runtaa loo sheegi lahaa een aduu daayo waxa isa garan maayo saleeban ee ninkii saleeban sida caruurta ayaa markii uu fariinta soo celiyay yiri war arda waxa doonaysan yeela waan la yaabay kalmadda aad baan u la yaabay ninka intaa leegdaadis intaa leegtay marka waad aragtaan baan mulaynaya Soomaaliland kii ugu weynaa madaxweynaha in dooranay iyo saleeban gaalo ku xigayde wayna arkayna ninka kale isagu waa talo wa bixiyay gudoomiyaha baarlamaanka iyo talo wanaagsan buu siyaasna u qaatay hadana kuma amal falin wayna arkayna waxaan leeyahay madax dhaqameedka Soomaaliland waninki haduu joogsan waayay aynu isugu la nimaadna talo madax dhaqameedka iyo intii wax garanaysaaba waxaanu leenahay anaguna waxaanu leenahay qoladii hore halkii ku guntanayd 17kii may kala tagin waan idinku soo biirnaa anaguna halkaas aan idinku ka soo wadaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الرحمن إبراهيم شكر سي بي تي في هرجيسة